madaxweynaha dawladda Puntland iyo wafdiga hoggaaminaya oo safar muddo dhowr maalmood qaatay ku tagay dalal ku yaala Yurub iyo Kenya ayaa waxa garoonka diyaaradaha ee Garoowe ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan golayaasha dawladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo dadka shacabka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha dawladda Puntland oo hadal kooban warbaahinta ku siiyay garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe Maxamed Abshir Haamaan ayaa tilmaamay in shirki uu kaga qayb galay dalka Belgium-ka oo ahmiyad gaar ah u lahaa Puntland loogana hadlayay arrimaha amaanka iyo dhaqaalaha Soomaaliya una qurba joogta Yurub ee u dhalatay Puntland kala hadlay arrimaha difaaca Puntland saala socotaan waxaan ka qayb galay shirki loo oran jiray SPF oo ay isugu imaan jireen beesha caalamka amase danayaasha Soomaaliya iyo Soomaalida isugu tageen caasimada dalka Belgium shirkaas kolley waa la socoteen waxaa shir la bari soconayay looga hadlayay duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ku jirto dhan dhaqaale dhan amni dhan siyaasadeed ayaa aad looga hadlay shirkaas waxaan is leeyahay waa ka duwanaa shirarkii hore marka la eego qaabka soomaalida loo andasgareynayay ama loola dhaqmayay ama loo eegayay waxaan is leeyahay waxay ka soo baxeen waxay ahayn kulli qodobadii waad aragta waa akhrisateen waxyaaba kulli aan is leeyahay haddii wax laga qabto oo lagu dhaqaaqo oo loo gudbo implementation phase waxa laga dhamaystiray hirgelinta waxyaabahaas ka soo baxay inay Soomaaliya wax badan iska bedeli doona waqtiga dhow ayaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo dabcan intii meesha aan joognayna waxaan lahayn waxa la yiraahdo side meetings oo ah wixii dalal kale anagu ka budlaana aan danaynaynay ama dalal ha ahaadaan ama hay-ado kala duwan caalami ha ahaadaane fursad bay noo ahayd aan ku aragno dad badan oo Soomaaliya si gaar ah u daneynaya Puntland qaar si gaar ah u daneynaya oo dowlado iyo kambaniye iyo dad kala duwan waxaan kaloo fursad u helay inaan la kulanno jaaliyada Soomaaliyeed ee Belgium-ka ku nool iyo jaaliyada kale meelo kale looga yimid oo runtii waqti soo galay ay noo yimaadaan ma arkaana wareystaan xaaladda dal ku sugan yahay naga wareystaan iyo guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan xaaladda xoreynta dalka ee socota dhanka kale madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in muddo laba cisho ah oo ku sugnaa dalka Kenya uu kulamo la qaatay madaxda hay'adaha iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya labada waxaan joogay Nairobi halkaasoo aan kula kulmay iyana dad kala duwan oo ajnabi iyo Soomaali bare gaar ahaan ganacsatada reer Puntland ee ku nool Nairobi oo laftigooda aan duruufaha dalka iyo xaaladaha dalka ka jira anagoo warramaynay iyo shakhsiyaad si gaar noo daneynayay oo iyana ka tirsan beesha caalamka Jaamac Ciise Maxamuud Star TV Garoowe.